intaas oo dhibaato jirtay dawladda Soomaaliland Muuse imka buu magacaaban yahay wax warna kamay soo saarin wax dadaalna kamay sameeyin waxa leena waa ka xun walaalayaal dhibaatada dawladda ka sheeganeysaan meel kasta way ka sheeganeysaan laas aanood waxa ka taagan waa ogti laas aanood dhibaatada maanta balaadatay in badan bay socotay oo dad kale ugaarsanay annaga gudoomiyahaagii gobolka oo nin qiimo lahaa ilaa uu dhaxay Maxamed Afraax waa lagu dilay ninkii inoo hayay commissionka waa lagu dilay ninkii xeeraalayaha waa lagu dilay kii uu dambeeyay ee ina maanta la dilay waxaa xusbiga wadani intaas oo dhibaato jirtay dawladda Soomaaliland Muuse imka buu magacaaban yahay wax warna kamay soo saarin wax dadaalna kamay sameeyin mar bay ilaahay dadkii baanu qabanayo dadkii qabteen iyo dadka xireen inay dadka u soo bandhigeen uma soo bandhigeen horta saasay dowladnimo maanta halkeenu ka marinaa halkeenu ka marinaa halkaas ahayd waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood waanu ka xunnay waxa dhacay waanu ka xunnahay waa ogtay inoo mudaaharaad baa dhacay August 11-keedii 7 qof baa ku dhintay laysma weydiin waxa suuq lama oran waa qalad dawladdu samaysay laakiin cid loo aanay oo dawladdu ahayn horta ma jirto marka waxaan leenahay dawladdu ha ka soo baxdo mas'uulkeeda wasiirka ee amniga ee noocaas arrimaha gudaha ee amniga inoo qaabarsanaa tuulooyinka reerkoodu marmariyay hadda waxay halkay ahayd inuu soo ordo uu soo saaro statement uu nabadgelyo ka hadlo qof kuma dhashay qof baa ku dhintay hadda ilaa qof baa dhintay oo si qalad ah u dhintay ilaahay u naxariistay qaana dhaawac baa jira maantana maani Soomaali u baahan tahay dagaal 5 milyan oo Soomaali oo geeska degan ayaa macluul looga baqaya ina maanta dadka u gurmadeen moojaane inaan dadka hubun gelinno ina isdilar Soomaaliyeey wax khayro ka jira oo neewana ka imanaya ma jiro waxa leena waa ka xun walaalayaal dhibaatada dawladda ka sheeganeysaan meel kasta way ka sheeganeysaan heer kasta uu ka sheekanaya degmo kasta uu ka sheekanaysaa waa hoggaanka Muuse Biixiye ee wax tala ee Sheekh Saxaaqa oo reer ku jeeda ma jirto ma jirto marka dadka istuura dhalay ee walaalaha ee ehelka ha isku dirina ma lahayn walaalaya ha isku dirina ma lahayn fidma lama abuuro qofka hadduu madax yahay wanaag buu ka sheekeeyaa hadduu garaad yahay hadduu suldaan yahay waajib wax weyn oo wanaag iyo isjecel iyo kelmado wanaagsan arrintana waa arrin ina wada haysata waana ku wada murugaysanahay dhimashadaas keligiin maahee waa turiyo Soomaali oo dhan ku dhacday واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها